حريق شركة كيت كوينة شركة دقاس كعنت ذا بتبادو يا حرون تدا لبعض وحلا قدا فوري مجال ذا جرو ويدو كقيب جرين وسيرة كتر سن حكومة بنتلان اللي بانو يشغلها شركة دا حرون تكيت كوينة شركة دقاس كعنت ذا بتبادو يا وحكوت هلا مجال ذا قال كعيا يدو حرون تصدى هاد لجه رجلي بوصاصو معمولها جودة شركة دا حسن آدم شغدوها يا كور بهي هذا جدا يبحين يسوي شركة داسي بعد قاس وكمل قاعدين موضة هير كواتر كيسو ومجال ذا قال كعيا walaaga asaasay 2015kii ilaa haddana wax ku ballaartay gobolada dalka siiba waliba gobolada Puntland iyo Galmudug ilaa baran iyo ilaa haddii uu jooga Badweyne oo Hirshabe lagu sakeysa intaaba ku ballaaran yahay een balay waana balayn biigi balayn balayn eegis ah ba inta aha haddana waxaan rajaynaynaa inaan ku sii fidno Soomaali oo dhan insha Allah hadii Rabbi idmo terminalada hadii inta ka dhisan yihiin waanta idin muuqata terminal 1 galkacyo 2 oo garowa hadda aan daafurayno boosaaso qardho dhusumareeb intaas hadda waxa ka dhisan keydadka kambaniga magaalooyinka kalena wuxuu ku leeyahay all branches buu ku leeyahay bulshada inaannu ka caawino annagoo ganacsata haddana ah haddaynaannu dana inaannu deegaanka ilaalino waxyaalaha safety ga oo waliba aan la gaarkanahay oo aan bilowno annagu وعاجز فيبر جلاسكا أو عن قرحين أو عند بعتدك وجسينين أو فضود بنهدنا لجارنا هاي إيه إنن كهاب قدرنا ذاتك تفارق لي ده إن أنا جاز كي جملة ده أو أنا كأن أنا قلت لجالني إن أي أيقلا في تركوا كسي جنا عصران اللي بنفواد هذا روكم ذا قلها وكيل ذا بنتلان وشركوا عجين كريمها جودها عبد الله مراح رسيسي هياها وزيرك وزارة الديجان كأنا وزير دولها وزارة عبد الرشيد علي جيلي وزيرك وزارة وحبرشة بنتلان عبد الله محمد حسن أي أبو قاضي كيت كشركة غاز كعنتظا يين لا يلاريو ديجان كده أما بد هذا غاز أرنتان رنتي هذه هذه مهمة ولا هذا هاي هذه أي نقطة adeegsiga bulshadeena iyo ilaalinta deegaanka waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ganacsatadii maalgelinta sameysay oo maanta xaruntaan furaysa oo xarunta kaydka aan filayo gobolkan magaalada Garoow ee ugu ballaaran annaga doorka nagaga aadan dowlad ahaan aan ku kabayo golaha ama qaybta fulinta waxa weeye sidii loo dhiirigelin lahaa loo sameeyo ganacsatada ku hawlan ka ganacsiga gaaska waxaan uga hambalyeynayaa shirkadda badbaada ee soo bandhigtay wax qurux badan oo dalka iyo dadkaba lagu badbaadin karo waayo arrinkani wuxuu yahay hal geed oo la jaro oo dhuxul ahaan loo jaro ayaa waxay la mid tahay in dalka oo dhan la gubay marka sidaa awgeed dumarkii qiiqu indhaha ka ridayay caruurtii yaryareeday dabka ku dhacaysay karintii cuntada oo daahaysay qofka uu daqiiqado ku samaysanayo maasha Allah alxamdulillah rabbil caalamiin weeye hadda nimcayna soo gaartay weeye waxaan leeyahay hore ganacsatadu inay sii wadaan waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno deegaankii sida loo ilaalin lahaa annagu bolosi iyo wasaarad ahaan baanu u taaganahay laakiin waxaan rabaa shacabka Puntland dhammaantood inay deegaanka la wada ilaaliyo mid gaasku ilaaliya iyo mid ilaaliya oo ka daaya jarida iyo gubida aad baan ugu faraxsannahay intaanan oo maanta halka wada joorno xukuumaddii iyo dowladdii iyo ganacsatiiba inaynu u adeegayno si loo ilaalinahay deegaankeenna waa runtii sida wasiirada igu horreeyay ka sanqariyeenna waxaashu hadda waxoogaa qaali bay tahay laakiin insha allahu tacaala waxaan doorka aanu leenahay dowladda waa qaadanayna haddii lahaydmo aan ka eego marka dhanka waxbarashada waxaan rabnaa ubadkeennu inay gartaan macnaha iyo wanaagga uu deegaanku leeyahay halka waxa ka soo baxaysa in la baro ubadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan badbaadada deegaanka iyo dhirta wixii bedeli lahaa dabcan aqoon baa keentay in gaas noocan la isticmaalo oo lagu karsado cuntada iyo wixii la mid ah lagu kululeysto biyaha lagu isticmaalo waxa la wixii dab u baahnaa gaaska iyo electricity-ga ama korontada labaduba waa il tamareed sidaas darteed dad ardayda iyo ubadka soo koreysa dhankaas inaan u jahayno badbaadada noocaas ah in si scientific ah ama si cilmi science ah aan caruurta u barno
si deegaanku uu u badbaado. Wasiirka ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland Cabdullaahi Cabdi Xirsi ayaa sheegay in shirkaddu qayb ka qaadanayso shaqaalaysiinta bulshada iyo kor u qaadidda dhaqaalaha dalka. Wasaarad ahaan ganacsi kasta iyo maalgashi kasta oo furma muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaanu xisaabinaa inta qof shaqo ka heshay, maxaa la maalgashaday, dhaqaalaha waddanku soo siyaaday, dhinacyadaasaan ka fiirinaa. Sidaasi lamida waxaan la qabaa mahadnaqii iyo bogaadintii muhiimadda ay leedahay shirkaddan badbaado. Waa run wax weynay ku soo siyaadisay oo taabanaya dhinaca deegaanka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay societyga iyo ilbaxnimada, inta wax taabanaya bay kusoo siyaadisay. Maanta inaan annagana soo gaarto wax weyn bay inoo tahay. In horey loo sii socdo oo technology la adeegsado, aqoon la adeegsado, farsamadeenna ay horu socoto, wax weyn bay inoo tahay. Waxa u badan ka taraya nolosha aynu ku noolahay inay noqoto nolol qurux badan oo horumar samaysa. Maxamed Liila, askar warbaahinta dowladda, Garoow.